المقعي وسكرية سحر ديد أحمد سكرية أواري هل كان وحن كسو قدين يا تح لا مقع بحطي حكم الدق ومانصدي أفراد كسو كورونا أين أوران كرنا سلسلة دمين ليدا وبلعبي أبوان حسن داهر إسماعيل ويرسامة إستقو كو بلعبي تح دم الدعي سيدا أدوض مقشين تح دلبات نوا أبوان عبد الله حسن جني oo isna tixda la yiraahdo marag marka ma sadar waxay daba socotaa tixda saddexaad oo la yiraahdo madaacali oo soo tiriyay nin abaano gadar jooga ay daba socotaa ma sad waa xaakinkii oo hadlaya marka bal hada xaakinkii markuu dhageystay mudduci iyo madaacali ayay idin ka dhex muuqanaysa waxaan ay tiri tixda la magac baxday maxkamaddu xaakinkii mudnaaye maamulayay kiiska gargaraacay miisko tixda magaca dheer iyo waxay tiri maxkamaddii anigoo mubaaxoon ku maxaafsan laaluush cidna midigta siinayn hal mid aan idhaahde ila maqal dadweynow markaan eegay heestiyo midhihiyo tixdaadii macnahaysidoo idil muddo iyo gartaadii adoon keenin madashaad ku soo miidhay dabadoo musuq maasuq baahaad muujisoo cadaymaha meel fogbaad ka baadhe muushin quutayaashii maddanaad ku dhigato qoys malafsanaayo ku dhex milan awooddo mashaariicda leexsada miinkaad ku sheegtay musrif dhuumanaayo uu dhabarku muuqdaad maxshar laysu soo baxay mahwigii dhex keentay nin mas-uul ahaayo maxastiya caruurtii codka ugu miciintuu u maraayay dhaartuna miyirbeelka gaajada dad iyo duunyo marato abaaruhu masruufteen isna moodhar iyo guri maatada xilkoodii ku hantiyey milyaan iyo dhiigmiirtayaashii ku mashquulay xaaraan maalin aakhiraad iyo mawlaad ku reebto maragbaad ku oogtay madiiliyo afmiishaar masaskiyo abeesada xalaqyada bulshada mira murdisiyo dhasheedii maryahaad ka saarto geedismar iski aan baxay beenta kaan maldihi jirin hadda waa muriyo gacan runta lagama maarme xasanow midhkaa tidhi muhmalkaad ka saarto murtibaad ku dhidibto qodobkaagu waa maax dhaabad iyo maguureen markaan eegay doodaha maakhirkiiyo aftahamada maansada farshaxamada hal abuur micweyno maahmaaho guuniyo watamuunadiisay maan dheganayo weedhsame iska daba mareeno duxda miidda hadalka la macaansanayay hoy hoy madaacali ninka matalayow joog ha murgini silsiladana mansabka ilaahayd iyo ha ka duwin ma jira waad marin habawdo dooda meesha taaliyo halkaad marisay sheekadu kale mawjad weeyo mawduuci lagu jiray mar quraad aftuubto madax baa la duray baad duluucdii ku meertee adigoo madluuno macaluul dadkaagii maxrashoon ku go'ayaad maadharkii difaacdo mudicigu gartiisii saxal iyo mariikh iyo saxal iyo mariikh buu daanshood ku mariyo intuu madaxa fidayaad adiguna isma ogow meel dhow ka aragow mijihii furfuraysay tixda muusanowgee miinadu ku xidhan tahay erayada maroore ambaaraynta miidhana hoy mulkiilaheedow suugaanta malabka hibe ruux ka faramaran kuumaan malaynay maantana kumaan odhan mucsur baad ka joogtaa maansada dib ugu noqo hadalkuna mid weeye mugga xaajadaadii way kaa murkacato mufti iyo abwaanaad maangaab ku sheegto
حق مواطنينه مبدا يا افكار لاد تري مرو خشايي نو ما القبتينو حق مشاورايات مرن اون دحكينتو مليون يا كون ايبود او مرق مدونو مسلم كوبا اوكسون ييو وحي معلمين تاني كو موجيين باد ميدب كلا او ييشو مقعيات تحرادو موسكي كلا وريكتو معنا كلا دول سارتو عدعيد موقان ايساد سعبادا كون موستو دود مقام سرريسو هيگد مشاحداد مشحابين ايسو حقو مير دلاعات من مدو دح اريدو ماان لاو يالباد ومشحراد ايسايو تريوا مجينو خنت أم تحمد يرمنا فقيسو ملجه يا كرامة من ليد الله ذات من حير ويدو قدي مدحيوين هاد قدي مدحيوين باد كم قول ديدفو مسكح ده الجلسي مكور إيه إسياليال ملا إيه إسموتسيس شاك هذا مرلاف كيو لحدو كري أبار موك كأجري سلمينه innagoo mataana madii hayska dhigino hayna marina saaxib kugu ciiriyay mooskuye majid qaadanaysa bartu waa maxkamadii xukunkiina muudhin karta waan mudeeyay sida aws mulaahid ama maylax kabadeed ni walaa uma marinkiyo doodaada midiftiro madashuna ino furan halkaas ayay ku dhamaatay ee tixdalo magac baxday maxkamad